والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhammaan madaxda iyo martasharta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland hadday ahaan lahaayeen mas'uuliyiintii madaxda heer federaal iyo heer dowlad waxaan si gaar u salaamayaa madaxweynaha maanta aan joogno madashiisa iyo caleemasaarkiisa mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo aan leeyahay hambalyo dib u doorashada dadka iyo shacabka reer Jubbaland ee dib ku doorteen. munaasabadda iyo duruufta xaaladda aan ku jirno oo howlka kulul daraadeed waxaan rabaa warkayga inaan ka abaaro dhowr qodob oo aan isleeyahay armay ahmiyad leedahay. qodobka koobaad waxaan rabaa inaan ka abaaro waxaan dhammaanteen wada ognahay dowlad goboleedyada hadda noo dhisan ee shanta ah iyo duruufihii iyo xaaladihii ay ku soo dhismeen iyo mid walba dulqaadkii iyo juhdigii iyo dadaalkii lagu bixiyey dhismaheeda ayaan dhammaanteen ka wada dheragsannahay. haddaanan dulqaadkaas iyo juhdigaas iyo isku dulqaadashadaasi aan lagu bixiyeenna maanta nidaamka federaalka ah oo uu dastuurkanaga nafarayo inaan dalka la federaaleeyo nooma hirgeleen noomana suuro galeen. anigu waxaan goobjoog u soo ahaa dowlad goboleedka maanta aan madaxweynaheeda caleema saarayno dhibkii iyo dadaalkii laga soo maray iyo galeelideeda iyo dhismaheeda ayaan goobjoog u soo ahaa. dhammaantiina waxaan ogahay oo runtii aan malaynayaa inaad ka dheragsan tihiin dadaalka asaga ah iyo maraaxishii uu soo maray inaad ka dheragsan tihiin. waxay dowlad goboleedkan uu ku dhismay isku dulqaadad iyo isku tanaasul dadka reer Jubbaland iyo dowladda dhexe ee xilligaa joogtay ay isku tanaasuleen iskuna dulqaateen ayay ku dhisantay. waxaa maanta marka nasiib darro ah dowlad goboleedkii oo dhisan oo hay-adihiisii iyo shuruucdiisii iyo dhammaan ay dhisan tahay in dowladdii dhexe iyo maamulkii iyo hay-adihii sharciga ahaa ee u dhisnaa dowlad goboleedku ay wax yar oo deero isin ku hirtiin ay isku khilaafaan iskuna maaragtay ku kala aragti dul wadaadaan. taas waxaan isleeyahay runtii waayeelayntii laga rabay dowladda dhexe iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe ayaa asal iyo aasaas ka ahaan isleeyahay. maxaa yeelay mar walba ninka dheer ayay usha dhufataa. ninka mas-uulka ah ee dalka u sarreeya ee reerka u sarreeyaa la rabaa in uu mar walba tanaasul iyo waxreebid inuu ka shaqeeya asagaa laga rabaa. waxaan isleeyahay hadday ahaan lahayd dowlad goboleedkan hadda aan joogno iyo dowlad goboleedka kale dhibaatada kala dhexaysa dowladda dhexe waa mushkilad la xallin karo oo aad iyo aad u fudud laguna xallin karo wada hadal isku tanaasul la fariisi iyo qofku inuu dulqaad aad iyo aad badan u muujiyo gaar ahaan qofka mas-uulka ah oo mas-uuliyadda ugu weyn ay ku dhacayso. marka waxaan u soo jeedinayaa madaxda dowladda federaalka ah madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka gaar ahaan madaxweynuhu uu weeyahay in waxyaabaha loo doortay oo mas-uuliyadiisu ugu horeysa waxaa ka mid ah dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa inuu isku hayaa ka mid ah. dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa inuu isku hayo ayaa mas-uuliyadihiisa ugu waaweyn madaxweynaha ka mid ah maadaama uu yahay astaantii qaranka maadaama uu yahay hogaankii dalka marka maalintii madaxweynuhu uu dalku la wareegayay dal ishaysta ayuu ahaa. dhexdiisa cilado badan ha iska jireen ishaysadkii dalku hortuu ishaystay inuu sii wado sii daadihiyo waxna ku sii daro ayaa madaxweynuhu waajibkiisa iyo xaq lagu leeyahay ayay tahay. maanta laakiin dhammaanteen waa ka wada dheragsannahay duruufta ka taagan ishaysadkaas iyo welwelka dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan war halka arrintan hadday halkan ku sii socoto halkay gaari kartaa dhammaanteen waa isla wada ognahay. arrintaas ayada dowladda dhexe gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan u soo jeedin lahaa dalkani inuu midnimadiisa iyo wadajirkiisa uu ilaaliyo maadaama ay tahay mandate-ka ugu horeeya ugu weyn ee loo soo doortay inuu ilaaliyo inuu wada xaajood iyo dib u heshiisiin uu la galo dowlad goboleedyada inuu wada xaajood iyo dib u heshiisiin la galo siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta kale ee ka aragti duwan si dalka
hore loogu sii wado si dalka loo jiheeyo si dalka siyaasad xasilan oo degan oo hore u wadi kartaa ay ku timaado hadduu dalku ku sii jiro ijiid iyo aan ku jeediyo qori ku taag dalkani hore uma sii soconayo waxayna noqon doontaa nasiib darro waqti naga lumay ayay noqon doontaa waqtigeena soo maray iyo waqtiga lagu wajahan intaba qodobka labaad aan raba inaan wax yar ka taabto waxay tahay dawladdu mas'uuliyadaha loo doortay aad u tiro badan yihiin laakiin waxaa ka mid ah dalkani inay nidaamka xisbiyada badan iyo nidaamka qof iyo codkiis inay gaarsiiso ayaa waxyaabaha dastuuriga ah ee dawladda laga rabay loogana fadhiyo ka mid ahaa anigu ilaahay hortii waxaan qirayaa dawladdu maalintii mas'uuliyadda qabatay hadday halkaa u jihaysan lahayd maanta dalkani inay xisbiyeeyo iyo in doorasho qof iyo codkiis la gaaraa way suurtagali lahayd saasaan aaminsana laakiin ayaan daro halkaaba lama aadin waddadii in laga lumay ayaan aad iyo aad u aaminsana haddana weli laga luusan yahay oo aanan lagu soo leexan sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa maadaama muddadii doorashada iyo mandatekii dawladdu uu wax yar ka haray maanta inaysan suurtagal ahayn in nidaam xisbiyana lagu galo doorashada in qof iyo codkii doorashada lagu galna inaysan suurtagal ahayn haddaba maxaa suurtagala marka waxaa suurtagala in la isku yimaado laga tashto sida kale ee aan doorasho waddankani ugu hirgeli karto xukunkana si nabad ah ee maaragtay qofka la doortahay uu ula wareegi lahaa ayaa sidaasaa suurtagala sidaa daraaddeed marka dawladdu waxaan rabaa inaan u soo jeediyo inay hogaamiso oo ay daadihiso geedi socod doorasho dalkan ay uga dhici karto oo la isla ogol yahay waxaan kaloo u soo jeedin lahaa dalkani maalintii carta dawladda dib loo soo yeegaleelay ilaa maanta haddiiba hal horumar siyaasadeed oo dalkan gaaray ay jirto waxay ahayd dawlad kasta maalintii mandatekeeda dhammaato inay doorasho aqbasho doorasho gasho xukunkana si nabay u wareejiso haddii laga helo taas maanta shaki weynaa ka taagan shacabka soomaaliyeed shaki aad u weyn ayaa taas maanta ka haysta maxaa yeelay maanta oo la marayo oo waqtiga uu gebageba yahay waxaan la ogeyn hanaanka doorashada lagu geli karo maadaama aysan suurtagal ahayn qof iyo codkiisa hanaanka in doorashada lagu galo sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa haddii dadka qaar ay ku fikirayaan in muddo kororsi iyo in dadka lagu geeyo waqtiga dhammaadkiisa si hadhowda loo yidhaahdo vaakumaa dhacaayo doorasho ma dhici karta ee waqtiga ha la badsado arrintaa ayadaa waa riyo aan suuro gelayn waa riyo dalkani gadaal u celin doonta haddaa la joogaa haddaa weli waqti la haystaa dalkani iyo meeshuu u jihaysanayo iyo sida doorasho nabada ay uga dhici karto ha laga tashto dawladdana hoggaankeeda ha u qabato ayadoo u maraysa dowlad goboleedyada talada la leh iyo dhammaan siyaasiyiinta kale ee talada la leh wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu